magaalada garow ee caasimadda maamulka puntland maanta waxaa la qorsheynayaa inuu ku qabsamo shirka golaha wasiirada soomaaliya kadib markii shalay gelinkii dambe halkaasi ay gaareen golaha wasiirada uu hogaaminayo ra-iisul ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guleed qadar shir ka dhacaya magaalada garowe oo ah shirkii caadiga ahaa ee toddobaadkii mar ay isugu yimaadaan golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ayaa waxaa shirgudoominaya ra-iisul xasan cali khayre waxaana ka qayb galaya ra-iisul ku-xigeenka dalka ilo xog ogaal ayaa waxay noo sheegeen in xalay inta badan xal loo raadinayay xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay dhagaxdhiggii dekedda galcad xiisadan ayaa ku bilaabatay kadib markii maamulka puntland ay hogaaminayaan madaxweynaha maamulkaasi ra-iisul xasan cali khayre ee isku fahmi waayeen dhagaxdhigga dekedda galcad waxaana jawaab celis ka noqotay in qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya oo la qorsheynayay inay gaaraan magaalada garowe lagu celiyo eleboorka magaaladaas diyaarad muqdisho kaama baxday oo golaha wasiirada soomaaliya ay saarnaayeen ayaa la sheegayaa in lagu qashaaday gudaha eleboorka kadib amar ka soo baxay madaxtooyada maamulka puntland golaha wasiirada ayaa garowe tegaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay dhagaxdhiggii dekedda galcad waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah wasiirada maamulka puntland ee wacad ku mareen in haddii uu qabsamo kulanka golaha wasiirada inay is-casiri doonaan labada dhinac ayaa kulamo la kala qaadanaya golaha wasiirada dhanka ra-iisul xasan cali khayre ayaa la sheegayaa in xalay ilaa isaag waaberigii kulamo ula leeyahay golaha wasiirada soomaaliya halka madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaash dhankiisa uu xalay kulamo aan caadi ahayn uu la qaatay golaha wasiirada ee maamulkaasi waxaana lagu qancinayaa in golaha wasiirada ay halkaas shirkooda ku qabsadaan waxaa jiray dadaallo laisugu soo dhoweynayo labada dhinac xiisadda arrintan ayaa weli xal roo raadinaya iyadoo aan la sheegin weli xal waaro aan laga gaaray xafladii sanad guuradii labaatanaad ee puntland ee ka qabsoontay halkaasi ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul xasan cali khayre iyadoo lagu ballansanaa golaha wasiirada soomaaliya in halkaasi ay garaan kulankii caadiga ahaan uu ka qabsamo balse waxaa la ogeen in kulankaasi maanta uu qabsoomi karo in kale cabdiraxmaan kambaala kalsan t v muqdisho